السلام عليكم ورحمة الله كسور وادا موقال عصوب و آن كيغان هال لي دونا مركاسي ماانتا سيدا آن مركاسي كو هلاي اما آن كو غالاي ميد كميدا جامعة دا وو ناكسان قارد يوروب و كالين تالباد كو جيرتا أدون كو أوردان مركالاغا هال لينا وحاي كو جيرتا كالين تا مركاسي صدحي صدونات وحاو نوغن دونا مركاسي موقال ستوري تايما سلاش موتيفيشنال آن اوغال نا مركاسي موقال horeen hadaan ku bilaabo waxaan deganay markaas Sweden markaas sida uu shaqeeyo systemka waxbarashada halkani waxa laga yaabaa inay ka duwan tahay wadamada qaar inkastoo ay iskaga mid yihiin wadama Europe kamida marka hadaan ugu horeen ka soo bilaabo markii aan high school ka galay iyo markii aan ka soo gudbeyay ba waxa aan sameeyay markaas waxa aan doortay high school ku waxa loo kala qaybiyaa markaas laba qaybood Sweden dhexdeeda waa qayb la yiraahdo yearkiisa gymnasiat oo macnaheedu markaas yahay iskuulka xirfadaha gacanta iyo waxyaabaha la xidhiidha oo iskuulkaas qofka markaas ka soo baxa ama maxalada high schoolka gymnasiat baa halkan loo yaqaanaa hadhow toola markaas waxa way ku adkaanaysaa inuu universityska muxuu galo waxay noqonsa markaas inuu sii wato xirfadiisi marka waxa jirta college u gaara oo isagana la yiraahdo yearkiisa hoog iskuulaan marka qaybtaas halkaas ay tahay qaybta kalena waxa la yiraahdaa markaas hoog school for beredende gymnasiat oo macnaheedu yahay iskuulka markaas aad ku dhiganaysid waxyaabaha sida tusaale ahaan science ko kale waxyaabaha theory-ga fara badan leh oo hadhow toola marka doonisid inaad gashid jaamacadaha markaasi ugu sareeya ama aad doonisid markaasi inaad dhakhtar noqotid ama aad doonisid inaad engineer noqotid oo kale waxay tahay markaasi inaad high schoolka dooratid qaybtaas la yiraahdo Hoog School for Beredende marka waxaan doortay qaybtaas sababtoo ah waxaan dhibca fiican ka haystay muxuu ahaa iskuulkii markaasi dhexe kadib markaan bilaabay muxuu ahaa qaybtaas qaybtaas markaasi iyaduna sii kala baxbaxaysa oo aad sii kala doordooranaysa markaasi program dabcan kuma wada sheegi kara inta program ee ku wada jirta muxuu ahaa qaybtaas laakiin labada ugu sareeya hadaan ka sheego waa qaybta markaasi la yiraahdo nature programmet iyo qaybta la yiraahdo markaasi technique programmet labadan muxuu ahaa qaybood waa isla midkii uun kaliyatu waxay ku kala duwan yihiin kuwa markaasi naturku waxay u yara badanayaan qaybta science-ka oo waa qofkii markaasi doonay hadhow tolay inuu dhakhtar noqdo oo biology baa markaasi ugu jira qaybta technique program ee la yiraahdo iyaduna waa isla waa curriculum-kii taasoo kale laakiin halkii biology aad ka baran lahayd ayaa markaasi lagu bedelay programming ama waa design ama waxyaabahaas oo kale marka labada barnaamij ee markaasi ugu fiican wax weeyaan labada barnaamij ee la yiraahdo magacyada soo sheegay nature programmet iyo technique programmet marka waxaan doortay qaybta technique programmetka maadaama aan aad u jeclaa muxuu ahaa xisaabta maxalada iyo waxyaabaha kombiyuutarada la xidhiidha waxa la dhigtaa markaasi high schoolka saddex sanadood saddexda sanadood waxaad dhiganaysaa maadooyin fara badan oo dhowr iyo labaatan gaadhaya haddayna ka badnaynba iskuulkii waa markaasi dhigtay walowba aanan ka helin markaan dhameeyay markaasi saddexdii sanadood yacni dhibcaha ugu sareeya wada hayga A plus maado walba aanan ka helin laakiin maadooyinka ugu badan waxaan ka helay markaasi dhibco aad u fiican oo sareeya sida xisaabta kale programming-ka web development waxyaabahaas dhan waxaan ka helay markaas dhibco sareeya inkastoo markaasi ka mid noqday saddexda arday ugu sareeya qaybteedaas muxuu ahaa programkeygaas laakiin handara dhibcaas aan helay iimi saamaxayn inaan galo markaa jaamacaddan KTH ee la yidhaahdo markaasi waxaa loo soo gaabsaday KTH-kaas Kungliga Tekniska Hogeskolan marka iimi saamaxayn inaan ku galo dhibcahaasi muxuu ahaa toos inaan ugu apply gareeyo oo aan markiiba degree bilaabo marka waxaan sameeyey wuxuugaa waan yaro shaqeeyey intii aanan markaasi toos u bilaabin
muxuuha waxbarashadii aanan sii wadan. Wax yar kadib ayaan codsaday anigoo markaas si rajeka qaba muxuuha inaan heli doono, sidoo kale ka yara walaacsan inaanan helayn sababtoo jaamacaddani aad bay caan u tahay. Markaas sidaan hore usoo sheegay, waxay adduunka o dhan kaga jirtaa kaalinta 3-aad, halka yurub oo dhanna kaga jirta markaasi kaalinta 2-aad ama 3-aad. Waxaa ka horeeya oo keliyata jaamacad ku taala muxuuha Switzerland oo la yidhaahdo ATH. Markaan yurub leeyahay, markaasi waxaan u jeedaa ingiriiska kuma darayo sababtoo ah ingiriisku iminka yurub kama mid aha. Marka waxay kaalinta 2-aad isku haystaan jaamacad kaloo la yidhaahdo Technical University of Munich oo Jarmalka ku taala. Marka waxaan ka hadlayaa tiknolojiyada, yani barnaamijyada injineeriyadda iyo tiknolojiyada ku saabsan, waxay ku jirtaa kaalinta 2-aad. Waxoogaa way yara adkaanaysa markaa qofku inuu dhibcahaasi ku helo jaamacaddan, sababtoo waxaa soo codsanayaa intaasoo qof oo waddanka jooga Sweden, sidoo kale Yurub gudaheeda, sidoo kale waa jaamacad international ah oo adduunyada kalena way soo codsanaysaa. Qofku markaasi ardaygu waa inuu maado walba markaasi haystaa A+. Marka waxoogaa way yara adkaanaysa maadaama aan anigu maado walba A+ haysan oo maadooyinka qaar uun markaasi aan haystay. Kadib waxaa dhacday waan codsaday anigoo markaasi reje ka qaba inaan heli doono, sidoo kale u diyaarsan haddii ay markaasi isoo diidaan oo aan saa'id u niyajabayn. Dabeetna waxaa dhacday way isoo jawaabeen, laakiin waxay igu xidheen markaasi inaan koorasyada qaar markaasi qaato oo teeramka ugu horeeya aan qaato koorasyo markaasi additional ah intaanan markaasi digriigii aan doortay aanan toos u bilaabin. Digriiga aan doortayna wuxuu ahaa markaasi data science ama data vetenskap sida Swedish aan ku nidhaahno. Kadib waxaa dhacday haddaan soo ururiyo soo duubo inaan markaasi koorasyadii additionalka qaatay oon dhameeyey, ugu dambeyna markaasi waxa aan bilaabay digriigii aan doonayey oo hadda halkaas ayaan dhigtaa. Sababtaan muuqaalkan u samaynaya maxay tahay? Ugu horeyn sababtaan u samaynaya waxa weeyaan maadaama muxuuha waddankan muxuuha Sweden oo kale ama Yurub ama waddamada markaasi sida Maraykanka iyo Canada ay marka la joogo, waxoogaa systemka waxbarashadu waxaad moodaa inuu ka waddankii oo kale waxoogaa ka yara adag yahay. Dadku markay halkan imaadaan oo kale ama waxbarashadii dib ay u soo bilaabaan ama waxbaa sii ka noqda ama dadkii inay shaqeeyaan bay u baahan yihiin oo waxbarashada markaasi sidaa uma sii saaraan muhiimad fara badan. Marka sababtan u samaynaya wax weeyaan inaan markaasi dhiirigeliyo haddii uu jiro markaasi qof waddamada ku nool oo doonaya markaasi inuu waxbarashadiisa sii wato ama waxbarasho heer sare muxuuha galo, inay markaasi suurtagal tahay oo aad markaasi geli karto. Sidoo kale inay wax walba suurtagal yihiin oo aad markaasi haddaad adigu ugu talagashay inaad wax samaysid, ha kugu adkaatabe weliba ha kugu adkaate inaad ugu dambeyn aakhirka markaasi samaynaysid. Sababta kalean u samaynayaani waxa weeyaan in haddii tusaale ahaan aad doonaysay inaad jaamacad gashid ama iskuul aad gashid, laakiin aad ka warwarsanayd dhibcahaagu inayna high enough ahayn aad ku gashid markaa jaamacaddaas ama iskuulka markaasi aad doonaysid, inay taa laftirkeeda suurtagaltay oo aad qaadan kartid sidaan aniguba iminka sameeyey additional courses oo kale, sidoo kale aad dhinac adigu ka shaqayn kartid oo muxuuha tusaale ahaan waxyaabaad adigu samaysay oo kale aad dadkii markaasi tusi kartid si ay markaasi u arkaan inaad tahay qof markaasi waxaan usoo jeedaa oo keliyata warqaduhu ma caddeeyaan waxbarashada aad haysato. Waxa kaloo jira waxyaabaad adigu ku caddayn kartid inaad markaasi waxaa garanaysid, sida tusaale ahaan waxaad ku fiicantahay programming-ka, waxaad samayn kartaa markaasi shay oo aad markaasi tusi kartaa jaamacadihii ama meeshii aad doonaysay markaasi haddii ay shaqo noqon lahayd inaad ka shaqaysid. Ugu dambeyn haddaan markaasi soo ururiyo kelmadeedu, waxaan kusoo koobi lahaa markaasi anigoo markaasi qaxoontiya oo waddankan sanado badan aan joogin, waxa aan markaasi suurtagal ii noqotay inaan galo markaasi jaamacadda markaasi sida uu darajada saraysa. Adiguna haddii aad shay markaasi doonaysid inaad samaysid oo ay kaa go'antay markaasi, shayga keliya aad u baahantay
waa in wixii kaa go'an tahay oo aad ku daraysid oad raacinaysid markaasi dadaal. Labada shay haddaad haysatid, weliba ka koowaad baa muhiima inay wixii adiga kaa go'an tahay sidaan u sameeyo kale waad u samayn kartaa, wixiina waad qaban kartaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa rajaynayaa markaasi in muuhaa ay ama motivational idii noqotay ama si uun aad wax uga faa'iideen sababtoo ah muuqaal kasta markaan samaynayo ujeedadeeda number one waxa weeyaan walowba hal qof ka faa'iidee inuu markaasi muuqaal qayb noqdo mid muuhaa faa'iido leh oo tirada ma eega markaasi just waxa aan niyadda gashtaa kasoo qab dadka maxaad ka ogtahay intaasoo qof baa dunida ku nool waxaa laga yaabaa in maalin maalmaha ka mid a uu muuqaalkani caawiyo kale adigaaga hadday daawanayaa oo laga yaabaa inay wax walba ku adag yihiin oo isla waxaani suurtagal maaha oo markaad muuqaalkan daawato laga yaabo inay rajo ku geliso oo aad markaa wixii samaysid taasaa markaasi aniga ii ah waa farxad waana goolka koowaad ee mar walba ii yaala marka aan muuqaal samaynayo ee aan kamarada shito ee aan markaasi record buttonka ku dhufto ee aan sidan oo kale usoo diyaar garoobo marka waxaa rajaynayaa inaad wax ka faa'iiday tan intaan muuqaalka dambe ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa nabaday iyo guul wacan markaasi